حالد أدق أو دين عان لشا يو حالك دريم يا أقيبا كم إذا مقالة مقدشو كوا أو هايستو داتك يغو كسو براك عاي أقوده مقالة عاسم داي مقدشو يدولاد كذا داتك يو حايهين كوا حالد كالدوبان مركاسي يو كعبان يا سيدا بيالا آن عنا لآن وحبرش لآن يو وحيابا هكالي إلا حالمالا qarkood oo mikrofoon ka in la dhaqaadne ayaa waxay ka hadleen dhibaatooyinka gaarka ah ee iminka haysta waxay sheegeen in dhibaatooyinka ugu daran ay tahay dhinaca nolosha iyagoona hay'adaha gargaarka bixiya deeq u diray kaasa ba nafaqo yar bal iyo afar toob habo barada saaran tahay wax harto kaasan aragnay anaga macnaha wax kale oo meesha aan ku hayno malaha aawi maxal iyo baxnaanada aad sheegaysiin wax baxnaanada yiraahdo maabalada lacagaha in lagu soo tuuraa nolo yiri moobaliyaasha oo lacagaha waad inuu soo tuuraa nolo yiri waa la yiri leey ma ogu maahine waa nolo qorqori waa nolo qorqori waa nolo qorqori dawladda waxaan ka codsanaynaa madaxweyne farmaajo waxaan deganahay magaalada yiraahdo siidka waxaan ka codsanaynaa waxaan ku afurno inuu noo keeno hadduu ilaahay raali ka noqdo anaga afurta waxa ilaahay noo soo alfo adiga noo baho suuq bukaarno tago ilaahay waxa noo soo alfo halkii barq labada ayaa asaga afurna yaa burka iyo kasta hooga maal waxa asaga duwanaa ka xawada sii karsanaa yaa kasta hooga degmo waxa la dhahay meeshaan bariis oo qasha iyo baastada xun laga keenay bacbacna la siinaa ilmaha bisku cunooyin kuwaas yaa waxa ilaahay noo soo alfo ilaahay aniga calafka noo soo daro rasaq ba ah aa asaga cunna yaana noo keena oo waayilka noo foofa noo keena kabacdi waxa kale dowladda naga caawiso oo caawinaan la dhahayo meesha aanka ka halnay ma jirto si kastaba haatee muddooyinkii ugu dambeeyey gaar ahaan tan iyo markii la galay bisha barakeysan ee ramadaan ayaa waxay soo taray hay'adaha gargaarka bixinaya iyadoo hay'adaha qaar ay deeqaha gaarsiinayaan dadka curyaamada iyo sidoo kale xabsiyada iyo hay'ado kale oo iyaguna dad gaar ah wax siinaya balse waxaa xusid mudan in ay jiraan dad badan oo barakacyaha la isla markaana xaalada ay haysato ibraahim shaqoose sheekeeye aerial tv muqdisho shirkadda dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kasta oo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaarinaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay heladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adigoo isticmaalaya appka talk remit sidoo kale waxaa lacagaha lagu soo dira ku heli kartaa adeega e-dahab